kulamo gooni-gooniya ayaa uga socda magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland labada siyaasiye Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. muxuu salka ku hayaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ay labada hogaamiye waqtigan xaadirka ah ka wadaan gudaha Soomaaliland. warbixinteenna ayaynu daaha kaga rogi doonaa xogo ku aadan Xaashi iyo Xirsi. laba siyaasi oo isku deegaana ayaa dhaqdhaqaaq ka wada iyo dardargelin siyaasadeed magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland kaasi oo ku aadan kaltanka siyaasadda ayaa waxa uu ku yahay caqabad waqtigan xaadirka ah Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah gudoomiyaha xisbiga wadani. Maxamuud Xaashi oo ka soo jeeda galbeedka gobolka Sanaag ayaa isaguna waxa uu hogaaminayaa urur siyaasadeedka ka ah isaga oo dardargelinaya diiwaangelinta codbixiyayaasha. waxaana ay la qaadanayaan labada siyaasi dhalinyarada iyo waxgaradka deegaankaasi kulamo isdaba jooga kuwaasi oo ay ugu gogol xaarayaan saameynta siyaasadeed ay dhexdooda ku leeyihiin. gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa dhowr jeer kala kulmay deegaankiisa arrimo aan farxad gelin maadaama ay jiraan waxyaabo ay ka hibanayaan dhinaciisa. iyadoo ay sidaa tahay ayaa Xirsi waxa uu noqonayaa gudoomiyaha xaasilka ah ee xusbi loo dhiibay. inkastoo nasiibku uu ka hiiliyay oo xusbigiisa ruqsadiisu ay dhacayso 26 bishan aynu ku guda jirno oo ay ka dhiman yihiin 5 casho oo kaliya. Maxamuud Xaashi Cabdi oo urur siyaasadeedka ka ah dhawaan una asaasay ayaa isaguna waxa uu ku leeyahay miisaan siyaasadeed guud ahaanba Soomaaliland. waxaana ay u arkaan isaga iyo deegaan hoosaadkiisa uu ka soo jeedaa inay tahay kolkoodii oo aan cidina ku qordinayn siyaasadda deegaanka bariga burco ee Soomaaliland. saameyn siyaasadeed oo ballaaran iyo guulo isdaba joog ah ayuuna ka soo gaadhay siyaasadda Soomaaliland sanadihii ugu dambeeyay. isaga oo sii odorasaaya siyaasaddu siday isu bedeli doonto waqtiga soo socda iyo kaalinta uu ka ciyaari doono urur siyaasadeedkiisa ka ah. ayaa isaguna waxa uu kulamo isdaba jooga oo isxog waraysi iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliland ku aadan iyo sidoo kale diiwaangelinta ka bilaabmaysa 28 bisha tan. iyo sidoo kale urur siyaasadeedka ka ah oo keli ku aad deegaankaasi sidii loo dardargelin lahaa siyaasaddiisa. waxa jira siyaasiyiin kale oo loolan ka dhaxeeyo iskuna deegaan ah oo ka soo wada jeeda bariga burco iyo galbeedka gobolka Sanaag kuwaasi oo dhammaantood quudaraynaya mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliland laga naawilayo. hase ahaatee labadan siyaasi ayaa kulamada ay deegaamadooda kula shirayaan waxa uu ku soo beegmay waqti ay dhacayso liisanka oo xusbiyadii hore u jiray ee saddexda ahaa. waxaana la filayaa inay sii socdaan kulamada ay la yeelanayaan deegaankooda toddobaadada tan aynu ku guda jirno maadaama oo wejiga siyaasadeed ee Soomaaliland isbedeli doono. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TREE oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.